fanaanka lagu magacaabo cabdikariim cali shaah oo ka mid ah fanaaniinta kuwooda lagu jecel yahay ee reer hargeysa ee somalilan ayaa shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba ka fadhiistay fankii iyo suugaanta soomaaliyeed. fanaankan ayaa waxa uu imika ku biiraya liiska fanaaniinta dibadda ka jooga howlaha fanka iyo fisqiga, waxaana alla subxaanahu watacaala uu tusiyey wadada saxda ah, isagoona gebi ahaanba sheegay in uu u tooba keenay alle, islamarkaana uu isaga baxayo fanka iyo heesaha inta badan dadku ay uga barteen. cabdikariim cali shaah ayaa lagu waday in uu ka qayb qaato show la filayo in loo qabto qurbo joogta ku sugan somalilan, halkaasi oo isagu ka heesi lahaa. hase haatee ilaa ay hadda ma caddo inuu kasoo muuqan doono showgaasi, balse warkan ayaa noqday mid baraha bulshada si aada ugu faafo, gaar ahaana facebooka, kaasi oo ku saabsan in fanaanka uu doorbidayo inuu gebi ahaanba isaga baxo fanka iyo heesaha. fanaankan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si teelteela usoo saaraya heese kala duwan, waana fanaaniinta muddo gaaban gudahood kusoo shacbaxay, islamarkaana codadkooda yihiin codad markaasi aada u xiiso badan oo dadku ay jeclaysteen. fanaankan oo heese tiro badan soo qaaday ayaa mar qura heesihiisu ay u qarxeen, waxaana uu noqday fanaan muddo kaaban dadku ay ku barteen. si kastaba aatee fanaankan imika waxa uu sheegay inuu doonayo inuu iska joojiyo fanka iyo suugaanta soo la xiriireen alla subxaanahu watacaala cabsidiisa, iyo sidoo kale in dariiqa toosan alla uu tusiyey, islamarkaana jihada fanka uu kasoo laabanayo. haddaba mana ahan fanaankii ugu horeeyey ee fanka isaga baxa. dhowr fanaaniin aada u tiro badan ayaa horey u shaaciyey, islamarkaana dadweynaha u sheegay in ay joojiyeen fankii iyo waxyaabihii dadku ay uga barteen. fanaaniintaasi waxaa ka mid ah reer hargeysa. haddii aynu eegno, waxaa markaasi fanka isaga baxay cabdihani, fanaankii weynaa maxamed markaasi b k oo iminka maxamed mubaarak la baxay, iyo qaar kale oo badan, kuwaasi uu iska joojiyay howlaha fanka. sidoo kale fanaaniinta koonfur soomaaliyana fanaaniin aada u tiro badan, saci taariikh iyo sidoo kale xaliimo gobaad iyo fanaaniinta kale kuwooda lagu jecel yahay jiilka cusubna ka mid ah, ayaa iyagu isaga baxay. horey waxaa fanka uga baxay axmed biif iyo fanaaniintii waaweynaa ee soomaaliyeed ee qoomaal uu ka mid ahaa. haddaba waxaana waayadan dambe dhiiragelin noqotay, isla markaana wax lagu farxa ay dadku ku tilmaameen fanaaniinta alla uu hanuuninayo ee fanka alla dartii u dhaafayo. fanaaniintan ayaa marar badan waxa ay wareysyo laga qaaday sida b k ay horey u sheegeen in fanka dhibaatadiisu ay aada u tiro badan tahay oo aan la soo koobi karin marka laga hadlayo fisqiga, dhibaatada qofka ku habsanayso, in qofkii uu markaasi noqonayo qof ka leexanayo wadadii saxda ahayd, islamarkaana ay cidhiidhi ku noqonayso nolosha. b k horey wax laga weydiiyey fanka in uu yahay wax markaasi dhaqaale laga tabci karo, waxaase arinkaasi uu sheegay inay tahay mid aan waxba ka jirin. fanka soomaaliyeed waxa uu sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey uu la liicliicaye dhibaatooyin ku habsanaye, waxaase markaasi adkeed in la arko fanaan mustaqbal ka samaysta fanka ama dhaqaale xoog leh ka helo, keliya magac ay dadka ku gaaraan buu yiri fanka. waana waxyaabaha b k iyo sidoo kale dadka la midka ay ka aaminsan yihiin fanka. marka arrimahaasoo idil laga soo tagana, fanka dhibaatadiisa kale in wadadii uu kaa leexinayo, in sidoo kale cidhiidhi nolosha ay kugu noqonayso, in sidoo kale qofka uu markaasi saaqid noqonayo, salaadihii iyo waxyaabihii khayrka ahaa uu ka leexanayo, maadaama muusiga fanka ku laran heesaha inta badan muusiga ay sitaan alla subxaana watacaala gebi ahaanba uu xaaranteeyey, isla markaana qofka qalbigiisa gebi ahaanba waxyaabo kale ku sallidayso oo qofka qalbi madoowaad uu ku dhacay ama uu ka qaadi karo fanka, sida ay dadku horey u sheegeen. haddaba ilaa hadda lama ogo fanaankan goorta uu si rasmi ah ugu dhawaaqi doono inuu fanka isaga baxayo, laakiin dad ugu dhow isaga oo islamarkaana qaarkood social media adeegsado facebook ayaynu kasoo xiganay qoraallo halkaasi ay ku faafiyeen oo ay ku sheegayaan in cabdikariim cali shaah uu isagu joojiyey fankii iyo howlihii markaasi uu ku jiray soo la xiriira alla subxaanahu watacaala. mana caddo in fanaankan ay jiraan dad ku dirqinayo inuu fanka isaga baxay, sida horeyba aynu aragnay. horeyna sida loo sheegay fanaaniin dhowra ayaa iyagu la sheegay in cadaadis uga imaanaya xukuumado kala duwan awgeed ay u joojiyeen ama u doorbideen inay fanka ka baxaan.
mana caddo in fanaankan ehelkiisa, qaraabadiisa ama waalidiintiisa ay dartoodu uga baxay, balse waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin in xaaskiisa ama ooridiisa ay kaalin weyn ka qaadatay ama la tuunsan yahay in ay qeyb weyn ku lahayd go-aankan fanaanka uu gaaray ee uu fanka isaga baxayo. haddaba fanaankan soomaaliyeed taageerayaashiisa ku xidhan cabdikariim cali shaah ayaa intooda badan waxa ay aada uga falceliyeen warkan weyn ee kasoo baxaya fanaanka ee ku aadan inuu fankii ka baxay. taageerayaasha qaar ka mid ah ayaa ku dhiirigeliyey go-aanka uu qaatay fanaanka, iyagoona alla weydiiyey in toobad wanaagsan uu ku irsaaqo, in sidoo kale uusan dib usoo fiirin fanka iyo howlihii markaasi fisqiga ahaa ee fanka uu sitay, in sidoo kale alla uu markaasi u mahad celiyo maadaama wadada saxda aheyd uu ku toosiyey. haddaba fanaaniin dhowr ah oo iyagu horey arrimahan ooga hadlay ayaa qaarkood waxa ay aada markaasi oga qoomameeyeen fanka muddada ay ku jireen, dhibaatooyinka kasoo gaaray fanka. qaarkoodna waxa ay dadka ka dalbanayeen in heesahooda dadka imika isticmaalaya dhegeysta in ay gebi ahaanba iska masaxaan. sidoo kale dadka heesahaasi kasoo duubay oo qaarkood youtubero waaweyn ah ay ugu baaqeen inay ka saaraan barahooda heesaha fanaaniintaasi ay lahaayeen, maadaama fanaaniintaasi ay doorbideen inay joojiyaan fanka, ayna dooneynin in adduunka raadkaasi faneed ay uga tagaan. haddii tii rabbi ay ku imaato ama ay geeriyoodaan, in ay laga maarmaan tahay in fanaaniintaasi heesahooda gebi ahaanba aanu dib loo dhegeysan sida markaas iyagu ay horey u sheegeen. fanaaniin tiro badan in ay ka baxaan fanka, kuwaasi oo qaarkood imikaba sida dadka qaar ay saansaantooda arkaan ay joojin doonaan howlaha fanka. fanaaniinta intooda badan waxa ay sheegaan in dhibaato iyo duruufo dhaqaaleed darteed ay ugu jiraan fanka, balse ay ogyihiin dhibaatada laga dhaxlo fanka iyo fanka inuu yahay dembi iyo dhibaato weyn oo fanka soomaaliyeed markaasi uu leeyahay. fanaaniintaasi waxaa ku jira iidayare iyo fanaaniin kale, kuwaasi oo horey markaasi sida ay u sheegeen nolol maalmeedka uu halkaasi ka galay, deetana aynan haysan wax kale oo ay doorbidi karaan ama ay miciinbidi karaan oo fanka ay u joojin karaan awoodiis. haddaba fanaaniinta horey u sheegeen fanka ay ka baxeen waxaa ka mid ah, haddii aan dib idin xusuusino, xalimo goobaad oo iyadu horey sida ay u sheegtay saygeeda dartiis in fanka ay uga baxday. fanaaniintaasi qaarkood waxaa imika ay noqdeen dad markaasi mulkiilayaal ganacsi oo goobo ganacsi ka howlgelayo, fankiina ay ku doorteen ama ay ka doorteenba in ganacsiyadooda noloshooda siyaabo kale ay kusoo dhacsadaan oo ay ku maareeyaan, halka qaar kalena ay dar alle fankii uga baxeen. waxaa ka mid ah fanaankii reer nairobi ee raabarka ahaa ee f j xabiib, fanaankaasi oo imika aynu ognahay inuu isu bedelay daaci, islamarkaana uu si weyn uga qeyb qaadanayo faafinta diinta islaamka. fanaankaasi ayaa jigjiga ee kooxo markaasi xerowyaal ah halkaasi kula jiray, islamarkaana tabliiq u baxay oo imika howlaha diinta ku howlan. fanaaniin badan ayuu ka codsanayeen fanka ay ka baxaan oo wadadaasi ay kasoo baxaan maadaama dhibaato badan ay leedahay.